السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وين سلام أصحابتي يوتيوب kusoo dhawaada maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay sidaan iskaga qari lahayd Facebook marka online ka tahay siisa ku arag asxaabtaadu Facebook soo furay kadibna saddex xariiq jumada dhinacan ay tagaysaa setting and privacy ayaa kasii dooranaysaa kadibna magaca setting and privacy dooratay settings ayaa meesha settings ayaa kasii dooranaysaa kadib hoos ayaa u soconaysaa ilaa ka aragti meel ay ku qoran tahay active status halkaas ayaad ku dhifanaysaa active status haddaba markaa active status ku dhifatay meeshaan ay ku qoran tahay show when you are active meeshaan hadday on ku tahay waxaa macnaheedu waa active ayaa tahay oo marka online ka tahay waa lagu arki karaa si iskaga xigta marka off ayaa ka dhigaysaa oo turn off ayaa kusii dhifanaysaa markaas hadda offline ayaa tahay oo calaamada aqtarka oo cagaarka kuma saarmi doonto marka Facebook online ka tahay adigoo online ayaa lagu arkin asxaabtaada kuma arki doonaan friendskaga marka waa muhiim meeshaan marka settings ayaa kasii dooranaysaa meesha kadibna hoos ayaa u soconaysaa ilaa aad ka tagtay active status meeshaas hoose marka meesha markaa joogto haddaad rabto inaad online-kaaga kusoo ceshatid hore meesha on ayaa ka dhigaysaa hadda marka on ka dhigtid oo waxaa waaye online markaa taa waa lagu arkayaa asxaabtaada friendska lagu arki karaa marka saas ayaa la iskaga xiraa online-ka loo qariyaa waa cashar muhiim ah fadlan haddaad ku cusub tahay channelkeena subscribe noo saar muuqaalkana like saar asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh bye